بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. هل كان وحان كسو قد بدونا تي فيغا كالسان عشرة كساب سان سيرة رسولك عليه الصلاة والسلام casharadaas oo insha Allahu ta'ala ka duwanaa doona casharadii ama qaabkii seerada aad hore ugu barateen aan taaso aan samay doono in seerada Nabiga kaleehi salaatu wa salaam aan ka sheekeyno qisadeedii ka bacdina aan kala soo dhaxbaxno fiqhiga iyo fahamka ku jira iyo cilmiga ku saabsan anaga nolosheena markii aan ka sheekeyna ka bacdi إن شاء الله تعالى وحي نغضونا عشرة حناء أو سيجوك تعالى إن كوكسو قد بدونا أن مانت عشر كي نوحو أهادونا جوجل دع إيا أهمية دا سيرة دا رسولك عليه الصلاة والسلام أيلا دهي أن عشرة دا سمقو عود وحو نغضونا فهم كا سيرة دا النبي عليه الصلاة والسلام إن سيرة دا النبي فهنو أو أن نكالية كشاكين aan cilmigi ku jiro dhan kala soo dhaxbaxno waxaan qaadan doonaa maanta 10 keenna ahmiyadda ay leedahay seerada Nabigu kaleehi salaatu wa salaam sida la og yahay seerada Nabigu waa taariikh nololeedkii rasuulkeena kaleehi salaatu wa salaam markii laga sheekeynayo seerada Nabiga ama taariikh nololeedkii Nabi Muhammad kaleehi salaatu wa salaam macnaheedu ma ahan in laga sheekeynayo taariikh hoggaamiye ee adduunka soo maray ama qof aan ahaa ama qisooyin oo la tixayo oo kale ma ahan laakiin siirada Nabi Muhammad markii laga sheekeynayo waxa weeye nolosha qofka muslimka ah oo dhan ayay qusaysaa islaanimadka xaqiiqadii soo dhan ayaa lagala dhaxbaxaya maxay yeelay qofka aan ku daysanayno wax kasta waa Nabi Muhammad kaleehi salaatu wa salaam marka oga ma hadli doono sidii taariikh qof kale oo kale ee waxaan oga hadlaynaa likay na'rif al-haqiqata al-islamiyya kullaha mutajassidatun fihi sallallahu alayhi wa sallam wa fi hayati si aan ogaano hayaatadii xaqiiqadii ama dhabta nolosha islaamka iyo dhaqankiisu inayba ku aruursaneed taariikhdiisi iyo dhaqankiisi iyo noloshiisi صلى الله عليه وسلم وحن قادنا إن مانتي محيطة هاي مهمة دا أيلا دا هاي براشة دا سيردو دور قدب أيان كسو كوبي دونا قدب كا كوباد أو أيلا دا هاي براشة دا سيرد رسولك عليه الصلاة والسلام وحوي أن نعرف شخصية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إن أن برانوه نبي محمد shakhsiyadiisi iyo wuxuu u ahaa halkaana qaaidan wa abqariyan marra fil aalam aw kaana qabla dhalik rasuulan ba'athahu allahu ta'ala rahmatan lil aalamin ma wuxuu ahaa nin hoggaamiye ah oo aqli badan oo adduunka soo maray masa wuxuu ahaa rasuul ilaahay soo doortay ee adduunkan u soo diray asagoo cid ka aqli badan iyo cid ka hoggaamiyeysan aysan jirin taas waa inaan kala fahanno maxay yeelay dad badan oo qoraayaal ah ee siirada Nabiga ka qoray oo gaala u badan iyo kuwa kale oo muslimiin ah oo ku saamoobay ayaa Nabiga markii ay ka hadlayeen waxay yiraahdeen kaana Muhammadun qaaidan shujaan abqariyan wuxuu ahaa Nabi Muhammad wuxuu ahaa ayagu nabinimadkay rabaan inay la dagaalamaan wuxuu ahaa nin hoggaamiye ah oo geesi ah oo abqari ah oo aqli badan taas marka macnaheedu waxay rabaan inay qalbigeena ka tirtiraan iyo qalbiga muslimiinta rasuulnimadkiisi iyo nabinimadkiisi ee aan ku luuqayno hadalkaas inuu nin geesi ah oo aqli badan ahaa laakiin geesinimadka iyo aqli badida ka hor wuxuu ahaa rasuul ilaahay soo doortay nabi la soo diray ayuu ahaa maxaa yeelay geesi hooyo kasta dhali karta qof aqli badan waa uu dhala karaa waqti kasta ayuu imaan karaa
لكن رسول نمتكو إيا النبي نمتكو معها وح بني آدن قاري كارو ووح إلهي كلية أو بحيو ووح أو أن عبادك كستوقفكو سميوه أن لكاس بكرين ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير أعلى عقبة نبي نمتكو معها وح قفكو شقي سكرو هدي أو ربابا قفكو هارك قدن بيها كجارو عبادة ماش قدن بيس عبادة هدو ربها كجاري نبي نمتك لما قاري كارو إلهي عياب بحية نبي كدم بيا هنا مشير النبي محمد عليه الصلاة والسلام مركا مركا النبي جينا كشا كينا عليه الصلاة والسلام وحن أغشا كينا إنا إنو يهي الرسول إلهي وصادري إي عالم كان لغو صادري إنو نحريس ويهي إي بدباد اللغة لغي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وحن كو صادرني أدقو عالم كان نحريس وأه أيولا إلهي سبحانه وتعالى أن نبي كدن بيانا أوسى شرين وإلهي سبحانه وتعالى القرآن كريم كليهي ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين نبي محمد ما أهين أدين كان نمنكي ننمت كمدا به اسم أهين لكن وحو أها إلهي الرسول كيسي وحو أها أنبيادة كيلغو خاتمي وقدن بي أيو أها أيو لا إلهي سبحانه وتعالى marka qodobkaas waa qodobka koobaad oo aan siirada barashadeeda ka helayno inaan barano nabiga shakhsiyadiisi iyo inuu ahaa rasuul ilaahay soo diray inaan ogaano waa mid qodobka labaad ee aan ka helayno ama aan ka fahmayno barashada siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye an najcala annabiyya sallallahu calayhi wasalama almathal al-a'la alladhi naqtadi bih inaan nabigeena ka dhigano tusaalaha ugu wanaagsan ama ugu sareeya ee aan ku daysanayno cidda aan hadalkeedii ku daysanayno cidda aan ficilkeedii ku daysanayno cidda aan dhaqankeedii ku daysanayno waa nabi muhammad calayhi salaatu wasalaam janib kasta oo min al jawanib an al iqtisadiyya aw al siyaasiyya aw al ijtimaaciyya aw al thaqafiyya dhinac kasta ee nolosha noocii dhinacyadeeda kamida ha ahaato dhanka siyaasada ha ahaato dhanka dhaqaalaha ha ahaato dhanka bulshada ha ahaato dhanka dhaqanka iyo culture ka waxaas oo dhan waxaan uga daysanaynaa nabi muhammad calayhi salaatu wasalaam taas marka waxaan ku qasbanahay inaan barano qofka uu ahaa inaan barano dhaqankiisi inaan barano siiradiisi sallallahu calayhi wasalaam wuxuu yiri ilaahi subxaanahu wa ta'aala laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana ama uswatun xasana labada qiraba waxa nabiga ilaahay ama rasuulka ilaahay in kugu sugnaa dayasho wanaagsan cidda aad ku daysanaysaan waa nabi maxamed dayasho wanaagsan ayaa in kugu sugan taas marka macnaheedu waxa weeye qofkii inaad baratid qof aad aqoon kuma daysa kartid qof aad sidu u hadli jiray aadan aqoon sidu u dhaqmi jiray aadan aqoon sidu dadku wax u bari jiray aadan aqoon sidu dadka loo muamalo jiray aadan aqoon kuma daysa kartid sida darteed cidda aan ku daysanaynaahe waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof kasta ayayna waajib ku tahay inuu ku daysado maalin maalmaha ka mid ah waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sayid cumar bin al-khataab radiyallahu anhu khaliifkii labaad ee rasuulka ayaa wuxuu soo helay qoraal ay qoreen dadkii hore ee diimihii hore haystay ee ahlu kitaabka ahaa markaas ayuu sayid cumar u bagay oo qoraalkii rasuulka agtiisa ku akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay siduu sayid cumar qoraalkan ugu faraxsan yahay ee diin ahaan uu u arkay ayuu nabigu xanaaqa calayhi salaatu wasalaam markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri amutahawikuun kama tahawaka man qablakum aw kama qala sallallahu calayhi wasalaam ma waxaa diintiinnii ugu wareerteen sidii dadkii in ka horreeyay ay ugu wareereen walladii nafsii biyadih laqad ji'tukum bihaa baydaa'a naqiya ilaahay baan ku dhaartay oo naftaydu awooddiisa ku jirtee diintan ayaan idin la imid ayadoo cad oo saafi ah gaalnimo beddel gaddin wax ku darid siyaado iyo nusqaan intaba ka saafi ah ayaan idin la imiduu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam marka see ugu maaragtay ugu wareereysaan yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam waxbaba kuma darsanaya ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka dhammaadkiisa uu yiri xadiidka imaam axmed uu warinayo والذي نفسي بيده لو كان موسى حيا لما وسعه الا ان يتبعني او كما قال صلى الله عليه وسلم الهي بان كو دارت النبي موسى حدو نولا لها هدا
wax kala uma banaanaadeen inuu iraaco ma ahana uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse oo ilaahay la hadlay oo rasuul ilaahay soo diray uu yahay ahaa, haddii uu maanta noolaa lahaa awood uma yeesheen inuu wax kale iyo diin kale ku dhaqmo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa aniga inuu iraaco ma ahan. Lamaa wasicahu aw maa wasicahu ilaa an yatabicani, wax kale oo jaanisa iyo fursad kale ma heleen, kaliya awood wuxuu u yeelan lahaa inuu aniga iraaco bas. Marka tusaalaha runta ah ee aan ku daysanaynaa waa nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Siiradiisa marka inaan baranno weeye qodobka labaad. Qodobka labaad siiradiisa inaan baranno si aan uga dhiganno tusaalaha sare ee aan ku daysanayno. Qodobka saddexaad ee siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda aan ka helaynaahay, siirada nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay in badan caddaynaysaa ama sharxaysaa aayada qur-aanka ah, oo qur-aanka qaybo badan ayaa sharaxaadoodii aadan fahmayn, aayado badan aadan sharaxaadoodii ama suurado badan sidii ay u soo degeen aadan fahmayn haddaada siirada aqoon. Marka siiradii marka ogaatid ayaa fahmaysaa wixii ciladahan keenay. Masalan suuradan Tabbat, markii ilaahay uu ka hadlaya Abi Lahab, qisadiisii oo dhan siirada ka hadashay, markaas ayaa fahmaysaa suuraddu siday u socoto. Qodobka afraad oon siirada ka ogaanayno, siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye qofku markuu siirada rasuulka barta calayhi salaatu wasalaam, qayb oo caqiidadii islaamka, qayb oo axkaamtii islaamka, qayb oo mabaadi'dii islaamka ayuu baranayaa, qayb thaqaafadii iyo dhaqankii islaamku baranayaa. Sidoo kale waxaa siirada rasuulka laga helayaa alqaanuunu dawli, waxa maanta ay ku magacaabeen sidii dowladuhu u wada dhaqmaan. Macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam ciddii kasoo horjeeda iyo ciddii la heshiisaba siduu ula dhaqmi jiray siirada rasuulkan ka baranayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan siiradan ka baranayna waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee siirada rasuulka aan ka baranayno, ee qodobadan ahmiyaddii siirada rasuulkan ugu dambeeya ah, waxa weeye qof kasta oo daaci ah ee diinta islaamka dadka ugu yeerayaahay waxaa waajib ku ah inuu yahay qof aqoon u leh siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofka daaciga ah waxaa ka hor imaanaya qof ogol, qof ka soo horjeeda, qof oo maaragtay ciyaal suuqa, qof muslina, qof gaala, cid kasta ayaa ka hor imaanaysa. Cid kasta sidii uu ula dhaqmi lahaa ama ula mucaamalo lahaa ama u wajahi lahaa siirada rasuulka laga helay calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta siduu u qaabili lahaa siirada rasuulka ogaanaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qofku damco diinta inuu dadka ugu yeero isagoon siirada nabi Muxamed aqoon u lahayn, gafkiisaa badanaya. Maxaa yeelay ma yaqaano siduu wax u xalli lahaa, ma yaqaano siduu dadka usoo dhaweyn lahaa, ma yaqaano sidii qofkii mucaarada uu ugu jawaabi lahaa, ma yaqaano siduu wax u badbaadi lahaa. Waxaan rabaa in aan hal tusaale oo xadiis dheer ah oo aad iyo aad u macaan aan u soo qaadanno qodobkan, oo ah qofka daaciga ah siduu nabi Muxamed ay tahay inuu ugu daysaday calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa ogaanaysaa nabi Muxamed siduu ummadda ku soo badbaadiyey, ayna diintiisu diimaha uga sarrayso, ayna u faaftay ilaa xadkan maanta iyadoo cadow kastahay intaasoo cadow ay leedahay. Tusaalahaas xadiidka dheer oo aad iyo aad u macaan markii aan akhrino ayaa arkaysan, bal nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam weygii iyo qaabkii uu dadka ugu yeeri jiray diinta iyo maanta dad badan siday diinta ugu yeeraan waxa u dhexeeya. Xadiis uu warinayo Imaamul Xaakim kitaabkiisa Mustadraka leera ku warinayo, Imaamu Tabaraanina kitaabkiisa Mucjamul Kabiirka leera uu ku warinayo, Imaamu Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Saxiixa uu ku warinayo, ayaa asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salaam ee markii hore Yahuudda ka tirsanaa ee soo islaamay, ilaahay subxaanahu wa tacaalana magiciisa uu in badan qur-aanka ku ishaaray, ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin la dhihi jiray Zayd binu Sacna oo asna markii hore nin caalima oo Yahuudiya ahaa laakiin soo islaamay. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu leeyahay, lamaa araada allaahu hadiya Zayd ibna Sacna, ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu doonay Zayd binu Sacna inuu hanuuniyo oo uu islaamka soo galo
oo uu soo toosay ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu doonay wuxuu yiri zayd bin sacna aniga oo maalin maalmaha ka mid ah nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ag jooga nebiguna uu gurigiisa ka soo baxay ayaa waxaa u yimid uu yiri nin reebaadiye u eg oo ordaya aniguna wuxuu yiri markaas aad ayaan iskugu dayayay inaan nebi maxamed la kulmo maxaa yeele wuxuu yiri anigu maadaaba aan nin caalima ahaa ee kitaabihii hore oo dhan wax ka yaqaana tilmaamihii nebi maxamedaan hayay uu yiri nebiga lasoo diri doono tilmaamihiisii oo dhan ahay uu yiri tilmaamihii ilaahay uu kutubtii hore o dhan uga sheekeeyay nebiga lasoo diri doono oo dhanna waan ka helay uu yiri nebi maxamed markii laga reebo laba tilmaamood laba tilmaamood ama laba calaamo ayaanan ka helin oon doonayuu yiri inaa ogaado labadaas calaamo waxay ahaad uu yiri qad yasbiqu hal yasbiqu xilmuhu jahla walaa yaziiduhu shiddatu ljahli ilaa xilma in oo dulqaadkiisu uu ka hor marayo jahligiisa oo markii inuu mathalan ba dadka akhlaaq fiican iyo dulqaad la qaabilayo iyo inuu jaahilnimo iyo dhaqan xumo la qaabilayo tan labaadna waxa weeye haddii dhib asaga loo geysto oo lagu jahli falo oo si xun loola dhaqmo in oo taasi ay u kordhinayso dulqaad aan kitaabihii hore ku hayuu yiri laakiin labadaas calaamo maanan ogaanuu yiri kama helin waana doonayuu yiri inaan ka heloo ka ogaadaan rabu yiri marka waxaan sameeyuu yiri anoo labadaas calaamo inaan ka helo doonayo isku dayaya inaan la kulmo ayaan maalin maalmaha ka mid a jaanisaloo anigoo ag taagay ayaan nin reebaadiya u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yiri yaa rasuul allah ina qaryata busra qaryatu bani fulaan qad dakhaluu fi lislaam rasuulka ilaahay qaryada la yidhaaha busra ee ree bani fulaan nimanka la yidhaaha ree hebel ay degaan islaamkii ayay soo galeen dadkii macnaha tuuladaas degana waa soo islaameen waxaana u sheegay uu yiri in aslamuu ya'tiihim arrisqu ragada dadkaas wuxuu yidhi abaar iyo dhibaato iyo gaajo iyo xaalad xun ayay ku sugnaayeen marka waxaan inuu yidhi haddaad soo islaantiin aad ayaa risqi inkugu imaanayaa oo dowladda islaamka ee nebi maxamed hogaamiye calayhi salaatu wasalaam idin caawi doontaa waa la idin caawinayaa marka waa ay soo islaameen uu yiri dadkaas waa soo islaameen abaar xun iyo dhibaato xun ayaa haysa rasuulkii allow iyo gaajo ee wuxuu yidhi rasuulkii ilaahayow haddii aad awoodid inaad dadkaas wax la gaartid dadkaas ha la caawiyuu yiri maxaa yeele waxaan ka baqayaa huu yiri oo ka cabsanayaa an yakhrujuu min alislaami damacan kamaa dakhaluuhu damacan waxaan ka cabsanayaa huu yiri inay islaamka ka baxaan oo ka laabtaan ayagoo damac iyo adduunye jacayl ay u tahay sidii markii horeba damac ay usoo galeen oo hadda marka hore ayagoo muslimiin ahaanaan soo jeclaysiyuu yiri dhibaato maadaama ay ku jiraan inay soo islaamaan si loo caawiyo marka rasuulka ilaahay ha laga gaaro markaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyey sayid cali binu abi daalib oo agtiisa taagnaa oo markaas uu rabo bal inuu ogaado in bangigii islaamka inay waxyaalaan baytulmaalkii in dowladda wax kayda u yaalaan iyo hantiya oo dadkan lagu caawiyo iyo in kale inuu ka ogaado rabo nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas sayid cali fiiriyey riwaayaadka qaybna waxay sheegeen axaadiista qayb sayid cumar inuu ahaa markaas ayuu wuxuu yiri rasuulka ilaahayow bangiga islaamka waxba kuma jiraan waa maraya imti wey wax ku jiraay ma jiraan marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada uga walwalaya dadkaas in lala gaara gargaar lamana hayaa la yidhi ninkii la dhihi jiray zayd binu sacna ee yahuudiga markaas ahaa ayaa nebiga agtaagan calayhi salaatu wasalaam maxaa yeele waa nin raba inuu wax baaro oo calaamaad u dhimanaa ka ogaada nebiga calayhi salaatu wasalaam markaas wuxuu yiri anigaa ku dayminayuu yiri aniga ayaa lacag ku dayminayo lacag ku hormarinaye
laakiin iga iibso yiri timir oo calaamadkaas iyo noocaas leh oo aan kugu yeelanayo waxa lagu yiraahdaa carabiga salamka beeca kitaabo marka laga hadlayo hormaris timir sidaas iyo sidaas aan ka rabaa oo beertaas reehebal aad iga keenaysid anigaana lacag intaas iyo intaas ku siinaya markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam maya beec aan bannaanaynu ku shardi nabigu wuxuu yiri maya laakiin waxaan ku ballan qaadayaa timir noocaas iyo noocaasa meeshaan rabo aan ka keena beerta reehebal iga reeb waana kaa qaadanayaa lacagta markaasuu beeci sidii ku gala ninkii nabigana waa uu amaahiyey lacag 80 mithqaal ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amaahiyey mithqaalku qiyaastii waxa weeye ilaa 5 kilogram oo dahab weeye halkii mithqaal marka lacag 80 mithqaal ah ayuu nabiga amaahiyey calayhi salaatu wasalaam nabigu waa ka qaatay calayhi salaatu wasalaam ninkii uu lacagtii u dhiibay wuxuu yiri ka gaar oo dadkaas ku caawi lacagtan cadaaladna ugu samee si isla eg u samee waa sidaas dowladda islaamku mar haddii ay dadkii shacabkeedii caawinayso inay ku cadaalo fasho waa jooga nabigu calayhi salaatu wasalaam mudday kala qabsaday ninkii zayd bnu sacna mudday wada galay nabigu calayhi salaatu wasalaam lagu siinayo dayntiisii zayd bnu sacna waqtigii nabiga uu kula heshiiyey ayadoo wax uga dhiman yihiin ayuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood ilaa 2 maalmooda kitaabuhu sheegaan axaadiista ayadoo ay ka dhimantu u yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu nabiga hortiisa inta yimid oo nabiga qamiiskiisii ku dhegay qoorta iyo go-iisii ku jafaaliyey uu qabtay macnaha waa qabtay xoog u qabtay markaasuu yidhi ataqdiyanii xaqii yaa muxamed muxamedow xoolahaygii ma ii gudaysaa xoolahaygii ma ii gudaysaa hantidaydii ii gud laqad calimtukum yaa banii cabdilmualib maa calimtukum yaa banii cabdilmualib bimatlin uu yiri oo bimutlin wuxuu yihi ree bani cabdilmualib oo inkuma aqaano dadka kuwa meermeeriya inkuma aqaano oo waxa weeye dadka xaqooda kuwa gudan inku aqaanay walaqad kaana lii fii mukhaalatatikum cilm oo wax badana inku dhex jiray isii xoolahaygiiu yiri hadalkiiu nabigu u kululeeyey wuxuuna yiri waxaana ku fiiri u yiri weji adag si kulul ayaa ula hadlu yiri maxaa yeele waxbuu baarayaa ninkan nin raba inuu soo islaamo weeye laakiin raba ogaada inuu rasuulkii ilaahay oo kitaabii hore uu ka ogaaday inuu yahaye in kalu rabo inuu ogaado markii uu intaas yiri oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal adagna kula hadlay maradiisiina ku dhegay ee sharaftii nabiga calayhi salaatu wasalaam meel uga dhacay waqtigiina aan la gaarin oo uusan xaq u lahaynba inuu ku yiraahdo ilaa daymku waqti u lahaa ayaa sayid cumar binu khataab radiyallaahu canhu oo nebiga la joogay ayaa xanaaqay wuxuu yidhi zayd bnu sacna cumaraan fiiriyuu yiri markaasu wuxuu yidhi labadii indhoodaaba rogmaduu yiri cil kaliya wuxuuna yidhi cadowgii ilaahayow ma rasuulkii ilaahay sidaas ula hadlaysaa ilaahay baan ku dhaartay haddaanan nebiga ka cabsanayn iyo ixtiraamayn seeftaana madaxa kugu jabi lahaa yuu yiri u fiirsa maantay hadalka nebi maxaad ku jawaabi doona calayhi salaatu wasalaam ilaa ku daysashadii rasuulka markaan diinta dadka ugu yeerayno ayaan doonaynaa nebi maxaad inaan ku daysano calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtid nebiga inaa u aargudid haddaad rabtid nebiga inaa u hiilisid waa inaad waddadii uu isagu jiday ugu hiilisaa laakiin wax islaamka sharaftiisa burburinaya islaamka meel uga dhacaya cadowga islaamka u hiilinaya hala imaan nabigu muxuu yiri ninkii hadalka xun ku yiri waqtigii dayntoo la gaarin kasoo hormaray maradii nebiga ku jafaaliyey nebigu muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam u fiirso sayid cumar oo halkaas taagan oo damcay nebiga inuu u hiiliyo ee aana nebiga weliba gacan dhaafina laakiin muujiyey qiirada uu nebiga u qabo calayhi salaatu wasalaam oo u qiiroonaya nebiga dhibka loo geystay muxuu nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam yaa cumar anaa wa huwa kunnaa axwaja minka afdal min haada au kama qala sala alayh wasalam cumarow aniga iyo ninkaani waxaan adiga kaaga baahannahay wax sidaas ka fiican sida aad samaysay
si ka fiican ayaan kaaga baahanahay inaad na tiraahdid an ta'murani bixusni alqadaa wa ta'murahu bixusni itibaac aniga inaad ifartid in aan wixii islaameed si fiican iskaga bixiyo daynta laygu leeyahay ilaa ninka xaqu igu leeyahay asagana inaad fartid oo amartid inuu wixiisa si fiican u raadsado wixiisii waqtigoodii lama gaarin hase ahaatee hadduu doonay inuu waqtigoodii ka hor iweydiiyo asagoon igu dhegin oo hadal xun idhihi inuu dhihi karaa waxayga isi marka inuu si fiican u raadsada wixiisii inaad asagana amarta ahd anigana aad ee amartid oo igula talisid inaa xoolaha islaamaad iska bixiyo ee xaq uma lihiduu yidhi inaad ninkaa miskiinka ah oo wixiisii raadsanaya ee qaabkii ka xumaaday inaad seef ula baxdid taas ma ahan u yidhi aniga heelintayda inaad dishidna heelin ee ma ahan inaad hadal xun ku tiraahdidna heelin uma ahan dacwadaydana sidaani ma anfacayso aniga nebi maxamed idheh nebi allow iska bixi ninkan wixiisisi asagana waxaa ku tiraahdaa warnigow si facan waxaaga u weydiiso cumarow ninkan kaxee u yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam gee bangiga islaamka wixiisii farta ka saar wixiisii farta ka saar kow waxaadna ugu dartaa huu yidhi labaatan saac ama labaatan suus oo timir ah suuskiiya laba kiilo timir ah qiyaastii ah aada ugu afartan kiilo oo timir ah ugu dar oo maxay tahay bixasabi maa rawactahu oo ah intii aad asaga argagax gelisay intii aad cabsi gelisay intii aad u hanjabtay asagoo miskiinkan wixiisii raadsanaya maadaama aad indhaha u shidatay ee aad tiri seeftaasaan kugu garaacayaa afartan kiilo oo dahabana ugu daru yir oo timirana ugu dar afartan kiilo oo timirana ugu daru yir nabigu calayhi salaatu wasalaam sayid cumar waa kaxee ninkii ilaa nebiga inuu ajiibo ma diidi karo waa kaxeeyey wuxuu geeyey bangigii islaamka faruhu ka soo saaray wixii uu nebigu amray markuu dayntiisii u guday ee dayntiisii u dhammaystay uu labaatankii saacoo nebigu amran ugu daray calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi maxay tahay labaatankan saac oo timirta markaasuu yidhi rasuulka ilaahay a wuxuu ifaray inaan kuugu daro maadaaba aan ku argagax geliyey oo kaa naxiyey ee aan kuu hanjabay wuxuu yidhi ninkii zayd binu sacan ahaa hadda nin adduunye iyo dan kale ma aha taajiru ah hantiilu ahaa haddana wuxuu ahaa nin caalimahoo diimihii hore aada u yaqaana waxbuu baaraya wuxuu yidhi cumarow ma itaqaana aniga ma itaqaana markaasuu yidhi maya markaasuu yidhi zayd binu sacna ayaa ah ninka leedahay markaasuu cumar yidhi alxabru macaalimkii yahuudka ahaa su yidhi haa markaasuu yidhi maxaa kugu kallifay inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku samaydid wixii aad ku samaysay aana tiri hadid hadalkii aan maqlayay maxaa kugu kallifay adoo caalima oo aqoon u leh nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi niyahu tilmaamihii kitaabihii hore oo dhan nabiga ka sheegeen oo dhan waa ka helay markii laga reebo laba tilmaamood oo ah in dulqaadkiisa iyo jahliga oo asagu uu samaynayo dulqaadkiisa uu soo horreeba iyo haddii dhib loo geysto in dulqaadkii kaliyaba ay usii kordhinaysa dhibkaa loo geysta waana tijaabi oo maantay wixii aan ku sameeyey hadalkii xumaa iyo sidaan u jiijiiday iyadoon waqtigii daynteyda la gaarin waa aragtay waxaa iiga yimidba dayntaydiioo la isiiyey iyadoo la ii kordhiyey iyadoo hadal fiican laygu yiri aa ka dhashay waa ogaaday maanta labadiina maanta halkaanaan ka ogaaday marka wuxuu yidhi cumarow urshiduka waxaan markhaati kaaga dhigayaa annii radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamedin nabiya sala allahu calayhi wasalaam inaan ilaahay uga raalli ahay ilaahnimo rabbinimo islaamkana diin ahaan aan uga raalli ahay nebi maxamedna nebinimo aan uga raalli ahay waxaana kaloo kuu sheegayaa hu yidhi xoolahayga barkood islaamka oo dhanaan ku waqfa oo sii markaasuu cumar yidhi islaamka barkiis ama barkiis dhehu yidhi islaamka dhan wax lama kala gaartid islaamka barkiis yidhi waa uu tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam u tegey tawxiidkuu ku horqiray markaasuu halkaa ku islaamay kabacdina nabiga intaasoo uu la socday asxaabii isagoo ah radia allahu canhu uu dhintay marka waxaan rabnaa tusaalaha ugu fiican ee qof uu ugu yeero diinta islaamka ama uu naxariis ku muujiyo waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wadadiisa
qisadaas marka si fiican u dhadhamisaan oo dhageysataan waa fahmi kartaan maantay qiirada aan u qiiroonayna Nabi Muxammad Cali Salaatu Wasalaam iyo sidii uu dacwada u faafinayay difaranka ama kala beddelanaashaha u dhaxeeya Ilaahay Subxaanahu wa Ta'aala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco una naga dhigo kuwii Nabiga Cali Salaatu Wasalaam si toos ah u raaca kuna dhaqmo shariicadiisii siiradiisii inta fahmana asaga taaka taaka ugu daysada intaas ayaa casharkeenu ku joogayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh